ku soo dhawaada muuqaal ka mid ah muuqaalada aan uga hadli jirnay dalalka caalamka. Dalka aan maanta ka hadlayno waa dal Scandinavian ah oo dhaca waqooyiga iyo qaaradda Yurub. Waa dalka Norway. Inta aan muuqaalka bilaabin, fadlan haddii aad janaalka ku cusub tahay, subscribe noo saar, videogana like saar si u gaaraan walaalo fara badan oo jecel inay ogaadaan xogta ku saabsan dalalka caalamka. Mahadsanid. Caasimadda dalkani Norway waa magaalada Oslo, waana magaalada ugu weyn uguna dadka badan dalka Norway. Dalkani waxaa ka jira laba nidaam: nidaamka boqortooyada iyo weliba nidaamka baarlamaanka. Baarlamaanku waa sharci dejiyaasha dalkan, halka nidaamka boqortooyada uu yahay waxa kaliya la xuso ama la maamuuso. Tirada dadka ku nool dalka Norway waa 5,408,000 qof, halka badka guud ee dalkani uu yahay 323,802 kiiloomitir isku wareeg ah. Luqadda dalkan loogu hadlo waxaa loo yaqaanaa Norwegian language ama luqadda Norwegianka. GDP-ga dalkan waa 99,508. 2020kii cilmi baaris la sameeyey, dalkan wuxuu soo galay booska afraad ee GDP-ga kala sarreynta dunida. 20% dhaqaalaha waddankan waxaa kor u kiciya gaaska iyo saliidda laga soo saaro dalkan. Norway waa waddan ay adag tahay inaad shaqo ka weysid, oo dalkani wuxuu haystaa dhaqaale ku filan. weliba waxaa ka jirto shaqaale yari aad u tiro baahsan, oo dalkani waxay leeyihiin dad u shaqeeya ama shaqaale ka shaqeeya warshadaha. Calanka Norway wuxuu ka kooban yahay 3 midab. Calanka dalkani waxay isku qaab eeg yihiin calamada wadamada kale ee Scandinavian-ka sida Finland, Denmark, Sweden iyo Iceland. Norway waa dal ka mid ah dalalka u nolosha fiican qaaradda Yurub. Badanaa dadka Norwegian-ka waxay shaqeeyaan 6 saac oo kaliya maalintii, oo dadka dalkan ma shaqeeyaan shaqooyinka overtime-ka. Dalkani waa dal ay mamnuuc ka tahay inaad waxyeelo u geysato xayawaanada ku nool dalkani ama ku aad dhaqanayso, sida eyga iyo bisada ay ka mid yihiin. Xilliyada barafka, dadka ku nool dalkani waxay dheelaan ciyaaraha barafka oo hiddo iyo dhaqan ka ahaan jirtay dalkani in la ciyaaro xilliyada barafka, halka xilliyada kuleelaha dadka Norwegian-ka ay aadaan harooyinka iyo goobaha dabaasha. Badanaa dadka Norwegian-ka waa dad mulxidiin ah, aan diin aaminsaneyn. Waxbarashada dalkan dowladda ayaa ballan qaaday oo waa bilaash ciyaalka baranayo waxbarashada dalkan. Muuqaalkan aan ku ogeynay dalka Norway intaas ayuu noogu egyahay. Fadlan muuqaalkani like saar oo subscribe noo dheh channelka haddaad ku cusub tahay, oo na dhiirigeli si aan u soo badino xogta